Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta oo joogtaan daawadayaal ku soo dhawaada warka Arabsiga News qodobada daawan doontaan kooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa la kulmay wafdi culus oo ka socday dalalka beesha caalamka. Ciyaaraha waddanka Cameroon ka socdana dad ayaa ku dhintay kadib markii dad albaabka ka baxayay ay isku bateen ama ay isjaamgareeyeen, waxaana halkaasi ka dhacday in ugu yaraan 8 qof ay ku dhintaan. Warbixin ayaan idinka haynaa dalalka dhinaca militariga ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkaad ku daawan doontaan imikase ku soo dhawaada warkii oo fidsan. Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta kulan saacado badan qaatay waxa ay la yeesheen wafdi ka socda wadamada Soomaaliland ee ka taageera arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, kuwaasi oo ka kala socday midowga Yurub ee loo yaqaan EU iyo sidoo kale UK, Sweden, Norway, Finland, Denmark iyo waliba Germany. Kulankan oo ka dhacay xarunta golaha wakiilada ayaa waxaa guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirasaaq Cali Axmed. Haddaba kulanka golaha wakiilada iyo wafdiga culus ee Raad Yurub ayaa ka wada hadlay arrimaha ay ka mid yihiin doorka golaha wakiilada ee ku saabsan ee dhammaystirka xeerarka muhiimka u ah dimuqraadiyadda doorashooyinka iyo arrimaha bulshada. Kulanka ayaa haddaba waxaa ka warbixiyey labada xildhibaan ee ka tirsan golahaasi wakiilada oo kala ah xildhibaan Indho Indho iyo sidoo kale xildhibaan Shiine, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen kulankan ay maanta la qaateen wafdiga wadamada Soomaaliland ee ka taageera arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ee Hargeysa soo gaadhay. Haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlay waxay dhahdeen iyo doorasho aanay dhaweyn midna ay 9 bilood ka hadhay min 8 bilood iyagaabana weydiiyey, annagu muddo waanu kala maqnayn, laakiin maanta waxaanu ka wada hadalay guurti ahaan muddo waanu kala maqnayn. Waayo qaar baa dib u rabiya ceergaabiyana la joogay Soomaaliga garanayo imika la hadlay Sweden iyo marka maanta heshiiskayagii annaga iyo iyagaa dhacay, laakiin in badan waxaanu isku qabsan jirnay egestashanada iyo lacagta ayna siiyaan oo aanu lahayn masharcigaygaad kufsanaysaan waxyaabahaasoo niman dagaalna dhex maray oo aanu heshiinay unbaa hadalka iyagu u badna. Iminkana waxaanu ku heshiinay inaanu dhaqankayaga dimuqraadiyadayada iyo nabadgelyadayada dhaqaale aan waxyeelin shuruucdayada aanay isku dayin inay nagu dayaan sidii maalmihii horeba ay noogu dayi jireen. Arrinta doorashada iyadu distoorkay ku taala waa la wadaa xeerka intiisa badani distoorkay ku qoran tahay. Wax nagu khasbayaa maanta dadka inaanu kala tashanaa baanu doonaa inaanu halkan intaanu fadhiisano dhag ka siinaa horti waanu karaa, laakiin inaanu gobollada iyo cuqaasha iyo waayeelka iyo dadka gobollada sidii aanu qaar horeba u marnay loo maro oo ay noqoto wax qarankan u cuntamaya ee wax hawada lagaga keenay aanay noqonin. Inta dhimanna waanu dhammaynaynaa, dee waqtina waanu haysanaa iyagana dee sharciga iyaga iyo xilligeeda iyo waxaasoo dhan waan ka wada hadalay. Inhow niman heshiiyey baa noo maanta waan wada hadli karin. Sheegay waftigaa ballaaran ee maanta noo yimi dalkana joogay ilaa shalay waxay baarlamanka ugu yimaadeen maadaamaanu baarlaman cusub nahay inay ogaadaan qorshe howleedka noo yaalla iyo sidii wada shaqayntii baarlamanka EU iyo Ingiriisku la lahaa loo sii xoojiyo halkii looga sii wado. Marka qorshaha iyaga iyo waxa shanta sane soo socda aan u baahannahay ayuunbay ku saabsanayd iyo kolleyda siyaasadda waddanka siyaasadiisu halku maanta marayo inay wax ka ogaadaan. Marka arrinkaas siyaasadda baarlamaan ahaan ama golo wakiil ahaan roolkayagii intii aan naga qaabilsanaydna waanu ka wada hadalnay wixii horumar ah ee golaha u baahan yahay iyo wada shaqaynana tana waanu ka wada hadalnay. Meel wanaagsanna waanu isla dhignay, insha allah waanan isku soo noqon doonaa. Gobolka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ayaa waxaa lagu tirinayaa inay ka mid yihiin dalalka ugu xasiloonida daran caalamka. Macahadka Dhaqaalaha iyo Nabadda ayaaba ku tilmaamay gobolkan inuu yahay midka ugu xasaradaha badan caalamka. La yaab ma laha arrintan marka la eego xasaradaha ka jirta ciraaqa, Liibiya, Siriya iyo Yemen, iyo weliba colaadda u dhexaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, iyo weliba xiisadda Sacuudiga iyo Iran. Qaar badan oo qulqulatooyinkaasi ka mid ah waa dagaallo dalalka qaar ay u soo dhoofiyeen dalal kale iyagoo awooddooda tijaabinaya. Haddaba waxaynu ka eegaynaa warbixinteena 10 dal ee ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Kaalinta 10aad waxaa ku jira waddanka Imaaraadka Carabta. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa dhanka awoodda milatari wax badan ka horreeya inta badan dalalka ku yaala Khaliijka. Imaaraadka ayaa ka awood sarreeya dalalka Baxrayn,
الكويت عمان يولي وقدر ملتري الإمارات كايا لقط الماما يكون ولا خبرات أدوس الرئيس السلمار كاسينا كصعد على ما يلعب بدنه يكمدين أفغانستان يمن ليبيا dalka Iraq ayaa sagaalad fadhida Iraq ayaa la sheegayaa inay ka mid tahay dalalka ugu wada badan bariga dhexe balse dalka Iraq ayaa maraha wadanka faraad ee caalamka ugu wada badan xilligi sadaam ee sagaashameeyadii balse hadda ay awoodiisu hoos u dhacday miisaaniyadda military Iraq ayaa ku dhow 7 bilyan oo dollarka Mareykanka isla markaasina sanadba sanadka ka dambeeya waa ay sii kordhisaa tirada ciidamada reerliga Iraq ayaa lagu sheegay inay tahay 46,000 sideedaad oo Marooka dalka Marooko waxa uu ka mid yahay dalalka ugu awooda badan dalalka Carabta miisaaniyadda ay militarigu ku bixiyaan ayaa gaaraysa 5.4 bilyan oo dollarka Mareykanka dhanka ciidamada dalka Marooko ayaa ah dalka shanaad ee ugu ciidamada badan gobolka tirada ciidamada Marooko ayaa waxa ay gaaraysa 195,000 todobaad Syria awooda military ee dalka Syria waxaa la degay sanado badan oo dagaalo sokeeyay ay ka socdeen lama yaqaan ilaa imika inta ay dhantahay miisaaniyadda military ee dalka Syria lixaad Algeria dalka Algeria wuxuu ka mid yahay dalalka ugu awooda badan qaarada Afrika isla markaana kaalmo hore kaga jira bariga dhexe miisaaniyadda military ee dalka Algeria ayaa dhan 10 bilyan oo dollarka Mareykanka isla markaana sanadba sanad ka dambeeya way sii kordhaysaa tirada ciidamada dalka Algeria ayaa gaadhaysa 130,000 Suuudiga dalka Suuudigu wuxuu ka mid yahay dalalka ugu awooda badan bariga dhexe dalkan wuxuu ka mid yahay dalalka miisaaniyadda ugu badan ku bixiya militariga wadankaasi dhaqaalaha badan ee Suuudiga ay ku bixiyaan militariga ayaa dalkan ka dhigay mid ka mid ah wadamada ugu qaabka wanaagsan gobolka Suuudiga ayaa miisaaniyadda ay ku bixiso sanadkii militarigan waxa ay dhantahay 46 bilyan oo dollar tirada ciidamada Suuudiga ayaa gaadhaysa 272,000 afraad Iran tirada militariga Iran ayaa lagu qiyaasay 523,000 oo leh cutubyo kala duwan sidoo sheegay macadka barashada istaraatiijiyadda ee u fadhigiisu yahay wadanka UK waxa tiradani ka mid ah 350,000 oo ciidamada rigliga ah saddexaad Israa'il iyadoo ay Israa'il ku hareereysan yihiin dalal ay cadaawada ka dhaxayso waxa ay ku qasban tahay inay tayeeso ciidamadeeda iyo qalabkeeda ciidamada Israa'il ayaa lagu tilmaamaa kuwa ugu tababarka fiican una qaabka fiican gobolka tirada ciidamada Israa'il waxay gaadhaysaa 76,000 iyo 500 oo go ah miisaaniyadda dhanka militariga Israa'il ayaa dhan 18.5 bilyan oo dollarka Mareykanka kaalinta labaad waxaa fadhiya Turkiga dalka Turkiga oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 28 milyan oo qof oo ayaa dadka ka shaqeeya waxa lagu qiyaasay ku dhawaad 24 milyan oo qof waxaana ciidanka dalka Turkiga guud ahaan tiradoodu wargeysku ku sheegay 735,000 oo askari ciidanka sida tooska ah u dagaalgali kara ee Turkiga ayaa jariirada Global Firepower waxa ku qiyaastay 350,000 oo askari halka da heeganka makaydka ku jira ay gaarayaan 380,000 askari tiradaha dagaalka ee ciidamada Turkiga ayaa tiradoodu waxay gaaraysaa 207 halka kuwa wax tuqayna iyaguna ay gaarayaan 207 ciidanka dhulka ee militariga Turkiga ayaa kaalinta toddobaad waxa ay ka galeen ciidamada ugu awooda badan caalamka koobaad waxaa ku jirta Masar ciidanka militariga dhulka ee u diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga Masar ay tiradoodu waxay gaaraysaa 920,000 oo askari halka ciidamada hadda ka hawlgala ay tiradoodu gaarayso 440,000 oo askari dowladda Masar ayaa sidoo kale haysata ciidamo kaydo gaaraya 480,000 kuwaasoo haddii loo baahdo dagaal geli kara saacad walba dhanka kale ciidamada badda ee Masar waxaa lagu qiyaasay in agabka ay haystaan uu guud ahaan gaarayo 316 ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhimatay isbaarasho ka dhacday garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro ee Cameroon dhacdadan ayaa ka dhacday afhaafka hore ee garoonka kubadda cagta ee Yaounde Saint-Louis xilli ay socdeen xilli ay ku soo aadaneyd ciyaarta ka mid ah goobaha koobka qaramada qaaradda Afrika oo dhex maraysa Cameroon iyo Comoros goob joogayaal ayaa ku tilmaamay muuqaal qas oo ka dhacay bannaanka garoonka iyadoo kumanaan taageerayaal ay ku adkaatay inay galaan 830 qof ayaa dhaawaca 7 kale ayaa xaaladoodu halis ku jirtaa halka 8 kalena ay dhinteenba dadka dhintay ayaa waxa la sheegay inuu ka mid ahaa ilmo yar sida ay sheegeen saraakiil ay soo xigatay wakaaladda wararka ee AFP garoonka waxa uu qaadaa ku dhawaad 60,000 qof saraakiisha ciyaarta ayaa laga soo xigtay ilaa 50,000 qof inay isku dayayaan inay ka soo qayb galaan